Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson, Character Development and English 1. Sida ugti aan shirkeena magaca su'aalna Character Development and English 1. Kubinta aqlaaqda Englishka koowaad. Marka Zoom meeting ID, marka online tutoring sameyno waxaan ku dhignaa Zoom meeting ID gaana no Hawaii 4730793330. Baskoodkan waxa waa CK1UN5. Marka qofki rabo Zoomka nagala soo xiriiri karaa live tutorialka waxaa ku dhignaa Zoom. Marka waa kaa marka meeting ID gen iyo furihiisaba waa kaa. Marka casharkeena intaanu guda gelin waxaa isla wadaagnaa quotes, erayo hal ku dheg oo wax noo taraayo oo bulshada wax horumarkeena bulshada wax u taraayo. Marka koodka maanta isla wadaageyna waxa waaye aayad qur-aan. Soo marka aayad waa aayadaha waxa waa marka 174 oo suuratu baqara aayad 104 iyo 105. Marka aayad hore casharadeena hore ku sheegnay, laakiin maantana waa isku dareenaa marka labada aayad marka waa isku xiran yihiin. Marka waxa waaye waa isku xiran yihiin. Marka dadka oo markino aayadaha Ilaahay lacag ku bedelanayo markino oo xaqa markino sameynayo waaye, marka dhibaatada dhaceyso iyo markino inuu Ilaahay naru ballan qaaday aayadda ku xigtan waxay sheegay marka lacagtooda waxay ku bedesheen, marka iyagii xaqa Ilaahay qariyeen lacagii ku qaateen inay xaqa qariyaan, marka taas ay sameeyeen marka waxa waaye waxay gateen markino waxay gateen waxyaaba ay transaction ka sameeyeen ka hadlay, marka lacagta ay qaateen maxay u bedeshay ka hadlay. Marka cashakoor ku sheegnaba marka waa sheegeyna haddana maantana. A'uudhu billahi min ashaydaan rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala allah min alkitaab wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan wayaaka ulaa. A'uudhu billahi min ashaydaan rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلى النار ولا يكلم إلى النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Indeed, those who hide Allah's revelations, trading them for a fleeting gain, consume nothing but fire into their bellies. Allah will neither speak to them on the day of judgment, nor will he purify them, and they will suffer a painful punishment. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. They are the ones who trade guidance for misguidance and forgiveness for punishment. How persistent are they in pursuit of the fire. Marka labada aayad waxa waaye aayad hore waxay dhehe markino xaqiiqdu waxa waaye indeed those who hide Allah's revelation, ku qariyo markino kitaabka Ilaahay markino ama waxyiga Ilaahay, trading them for fleeting gain, kuwaasoo ku iibsada markino hanti ama wax dhamaanayo, consume nothing macnihi waxay cunayaan ama markino but nothing fire into their bellies, macnihi waxay cunayaan oo ma ahayn dab inay marka naar calooshooda gelihayaan lawaay. Allah will neither speak to them on the day of judgment, Ilaahay marna mala hadlaayo maalinta qiyaamaha, nor will he purify them, mana daahirayo, walaa yuzakihim waayno walaa oo diidma ee yuzakihim walaa yukallimuhum, laatan waxa waaye tan mala hadlaayo walaadan diidmo waaye laada yukallimuhum llah waa waaye will speak to them iyo marka walaa yuzakihim kanna waxa waaye markano walaa waxa waaye diidmo marka not yuzakihim waxa waaye he will purify them, mana daahiraay. Soo marka taas ulaa'ika alladhiina ishtaraw ad-dhalaalata bil-huda wal-'adhaaba bil-maghfirati fama asbarahum 'ala an-naari. They are the ones who trade guidance, waa iyaga waxay ku iibsadeen hanuun
for misguidance marka iga hanuun ay qabeen laakin hanuun mane hanuun hanuun darre ku gateen marka balaala balaala ay ku gateen marka astray marka no dumitaan ku bedesheen waxood and forgiveness no hawaye and dambidaaf no ku bedesheen for punishment ciqaab adab how persistent marka dadka marka no sidee u dadaalayaan ama are they in the pursuit of the fire nar in shaqeestan maxay u dadaaleen waay marka wal cadaab fuma asbarhum hawaay their endurance ala nar marka nar nar rok bedesh marka dadka marka waxa la isku haysta marka hada xaq ilaahay qarisid oo lacag ku bedelatid waa waay hanuuna ku bedaa gadoosa lalaala bil buda marka hanuunki waxa ku gadanoosa marka baadin tinimo dulmi معني والعذاب بالمغفرة وعواي عذاب حق بدلت المركزية عايد بدافكنا وعواي for difference for punishment عقابك بدلت مركا سيلو فهمو لبدا عايد مهم واي مركا عايدو حوا سورة بقرة 174 تنكران وعوا سورة بقرة 174 فلبا عايدو اسكو حيقا واي معني قفك والعق بدشو حق إلهي نقريو والعق بدشو وحواي aayid ku xigta markuu wuxuu khasaarayo kan waa marka hanuunu wuxuu ku bedeshay ee dhumitaan ee nafis ilaahayna wuxuu ku bedeshay naar ku bedelna soo aksiga dibkaas aan dhacay si loo fahmana waxa fiican kitaabka af Soomaaliga laga la tashto ala akhriyo marka laga akhriyo marka macnaha sax si loo fahmo soo marka casharkeena gudagaleena casharkeena marka sheekadan ku soo qaadana ee sheekadeena maanta waxa waaye Archie and his donkey waxa waa qof magacnin magaciis waa Archie and the Merkis inni the Merkis all Archie needed some money marka duqan Archie la dhahayo wuxuu u baahday xogaa lacag he decided to sell his donkey wuxuu go'aansaday inuu iibiyo ama iska gado the Merkis so he and his son asaga iyo wiilkiisa Tom oo Tom Rodney went to town magaalada aadeen it was situated many miles away marka waxay ku taala magaalada marka fogaan kilometriyal badan markino miles badan ay meel u jirto markino fogaan dhowr mile amale so on soon si degdeg ah they met a woman marka isla markii midrubadii waxay la kulmeen them soon they met a woman naagay la kulmeen where are you going marka where are you going hagi ku socotaan she asked ida weydiis to town said arji marka magaalada ku socona oo dhaa ninkii ku jawaabay any smart person will ride the donkey of course to aqal la harif eh damer ko kora she said what are you implying mahasar bebo said arj asked awidi I'm very smart aniga aad ba harif wa clever arj want to look smart oo horba markay noo oo ekaado qof oo harif eh so he climbed in onto the donkey damerko kora marka then they continued in the direction of the town waxay u sii socdeen marka xagga iyo magaalada farther along the road wadada dheer intay ku sii socdeen they met a farmer beerley la kulmeen marka they met a farmer of beerley hello said arj Arja adalo, we want to sell this donkey. Waxaan rabnaa inaan gadno damerkan. Do you want to buy it? Ma rabtaa inaa ii gadato. I don't need a donkey. Anuma u baahni damer, said the farmer. Beeraleyga adaay. But if you want my advice, like hadaa rabtiin taladeeda, do not ride it. Ha fuulin adiga. The donkey needs to be in good physical condition. The merku wuxuu baahan inuu ahaado markino in jirkiisu oo caafimaad markino good condition xaalad fiican inuu ku jiro. Good idea said Arj markii tawa tala fiican oo dhahay ninkan.
Tom, I want you to write it. وحان ربا تو ويلكي سو مقعا وحان ربا إن هذه خورسيد you are lighter هذا فضوط مركا إن هذه خورسيد واي neither you nor your son should write it هذيغا أم إيو أما عنقاغا إن خورسيد ما باهان بالله نقود ديوالو ديد it look is very tired وحو أكانا إنو دالو you should carry the donkey suggested the farmer وإن أخادان damerka waxa soo jeesgareey marka waxa kula taliyay ninka beerleyda you are right oo marka waa saxanta said rj come on oh no tom we'll keep on back in a can we will carry it for the final few miles adey masafada yar soo hartay waa si waa qaadayna damerka the donkey was very heavy damerka aad buu usla and they couldn't maintain a good speed marka marka f marka no si fiican muusu aan karin marka hawa xooli dheer meeneen muusu aan karin they did not arrive until late the evening marka way daheen marka waxay maysan imaanin meeshii u socdeen ilaa iyo maghribi at last u dambeysi they walked into the town magaalada dhaay marka dhex galeen but there they attracted the attention of some teenage boys marka ilmo yar oo dhalinyara oo markino dad yar oo teenage waxa way dad 13 ilaa 19 dhaxayso dad oo wiilal oo noocaas markay la kulmeen oo marka way awadreenkooda galay they laughed at Tom and at ku qoslay they started to throw stones at them in it like hayana bilaben the donkey react by kicking the merkin wuxuu marka la kafal celiye aso haranti tom arji drop the donkey marka way do way rideen marka damerku iska siidayeen He went home with no money and it fell on the ground dulko ku dhacay it fell on the ground and then ran away wana ka orday arj lost his donkey damerki soo dhumay marka he went home with no money gurigu wuxuu naqday lacag la'aan what does this story teach us sheekadan maxayna baraysa we cannot please everyone in our society bulshadeena ma maqancin karno qof kasta maqancin karno do not take everyone's advice marna ha qaadanin qof walba taladiisa but set your own standards adi herkaaga go'aanso marka adi meesha qorshe adi meesha sida wax u aragtid go'aanso standardkaaga proof to everyone وعدي غف والبا that you can make decisions by yourself that kastuwaay qof kastuwaay ina tusta ina adiga go'aan gaari karsid otherwise hadii kale you might end up with nothing at all amu hawaay wax laana ku dhaceysano marka sheekadu waxa uu muhiimku weyn waxa waaye qof kasta ma la qancin karo ujeedada kan waaye marka what does this story teach us sheekada waxa ka baraneena maxayna baraysa sheekada maxayna baraysa we cannot please everyone in our society ma qancin karno qof kasta oo bulshadeena kamida do not take everyone's advice qof walba taladiisana ma qaadan waayo marka qof walba taladiis ma qaadan karti baki qof walba si wax ku sheega but set your own standards adiga markino heerkaaga inaad go'aansatid heerkaa ka taagata waxa inaad go'aan ka gaartid and proof to everyone qof kasta waa inaad tustaa ama u xaqiijisaa that you can make decision is by yourself inaad tala gaari karto go'aan gaari karto otherwise hadii kale you might end up with nothing at all wax laana kugu dhaceysano zero aanaga
soo marka ereyada ku jiro aan baranayna sheekada sheeko xiiso badan waay marka qof kasta talo ma laga qaado qof walba talo ma laga qaadan karo dadka dhan waxa uu waxay rabaan ma loo sameyn karo hadalka meesha ka baranayna marka ereyada cashar ku jiro waxa waay word listigeena waxa waay advice oo ah talo advice is an opinion about what to do meeni waa fikrad ku saabsan sida wax loo sameynayo wax la sameynayo I don't know how to study for my exams maga aqaano sida aan u baranayo imtixaankayga can you give me some advice wax tala ma sii kartaa alone means to move from one part of a road river meeshaan jidkan la maraayo waana dhinaceeda marka wax ku socotid walking alone marka la socoto ama this tunnel marka no meeshaan tunnelkan meeshaan gudkan ku socotid for 10 minutes ila 10 daqiiqo you will see a door on the left and albaab ku arkay dhinaca bidixda attention waxa waa dareen marka no attention oasis attention is a notice waxa waa oasis thought ama fikrad ama consideration of someone his work got attention shaqadiisa markina waa la dareemay ama waa la ogaaday of two of his coworkers labo la shaqeysa ogaadeen attract waa soo jiidasho to attract means to make a person or thing come closer or be interested marka wax inuu wax soo jiita ama xiiseeyo ama attraction magnet attract chit magnet the magnet attracted the metal birtay soo qaba soo jiidatay bir qabashada climb waa koritaan to climb means to use your hands and feet to go up on something marka wax kor u kortid waa climb the girls gabdhaha climbed way koreen to the top of the mountain burt meesha ugu koreyso drop waxa waa marka ridid ama daysid to drop is to fall waa marka dhacaan allow or allow something to fall waxayna dhacaan marka ogolaatid a small amount of water drop it from the bottle dhalada waxaa kasoo dhibcay biyo final gabagaba waay if something is final marka wax gabagaba yihiin it's the last part waa qaybta ugu dambeysa in the final part of the film qaybta ugu dambeysa filmka the man and the woman got married ninki iyo naagtu way isguursadeen father is used to say something is from a distance or a time wax fogaan waa no father the escalator is father alone the escalator is farther along than I thought marka uu fog yeedheen marka no jaran jarar dhaqaaqdo markino way dheertaa sida sawirkan ka muuqdo meeni meel waa fogta jaran jarar meel dheer oo ay masaafo dheer imply waxa waa maldahid ama sarbeeb to imply something meeni is to suggest it without saying waxaadu dheen markino baaqtan amarwa the man implied that he wanted the job ninku wuxuu sarbeebay inuu shaqada rabo but he didn't say laakin muusa dhihin maintain waa marka ilaalin camal waa no to maintain means to make something stay the same marka wax inay isku mid joogaan hadaa ku ilaalisid waa saas waa no. the balls maintain constant movement bruniyaasha markino waxay ilaaliyeen dhaqaaq isku mida oo isku jin ee mar walbano isku si uu dhaqaaqayn neither waxa waa you use neither to connect to negative statement laba jumlo oo diidma la isku xiraa neither midkood waa no neither the bus on the left dhinaca dariiqan oo bidixda ah nor the bus on the right dariiqa midigta ah will lead us home gurgeena manugu ogaaminaya saas waa neederka waxa waa laba jidmo oo la isku xiraayo kan isku xiraayo otherwise means different or in another way dhinac kale amal waa it is good to stay active meeni waa muhiim ina la fifircoonaado otherwise haddii kale you will gain weight waa culays la helay marka waa weyn waa culays waa cuslaahe physical why if something is physical it is related to your body meaning jirkaaga waxa la xiriiray not your mind
physical marka wixii yihiin waxa waaye maskaxda ma loo baahno jirka waaye. Biking is good for your physical health. Many bicycle muskulat marka wadid waxay ku fiican yahay caafimaadka jirkaaga. Proof waa xaqiijin am to prove something is to show that it is true. Marka wax proof grace waa waxaas inaad tustid waaye inay waxa sax yihiin ama run yihiin to true. My teacher proved the answer on the board. Macallinkaygu wuxuu ku xaqiijiyey jawaabta sabuurada. React waa waay to react is to act in a certain way because of something that happened. Waa ka falcelis waana wax falka celis. James reacted badly to the news. Marka wuxuu ka falceliyey James markino warbixinto xun markino si xun oo markino uga falceliyey. Write waxa markino waxa markaa koris meel waxa la koraayo. To write something is to travel on it. Markaa ku safartid waayno. You can write an animal waa kori kartaa xayawaan bike moto ama iyo wixii la mid ah. I will ride a roller coaster for the first I will ride a roller coaster for the first time today. Waxaan kori doonaa markino geedkan oo roller coasterka la dhahayo markii ugu horeysay maanta. Situation waa meesha wax ku yaalin waayo wax ku yaalin. If something is situated somewhere, haddii wax uun meel ku yaalaan, it is in that place. Meshes ku yaalaan marka. The whiteboard is situated between the two men. Mani saboorada cad waxay ku taalay labadan dhexdooda waxay taalay labadan dhexdooda. Society waa bulshada. Society is people and the way that they live. Sidee u nool yihiin waaye dadka iyo sidee u nool yihiin. Society expects people to be good and honest. Bulshada waxay ka filay dadka inay wanaagsanaadaan daacadna ahaadaan. Standard is what people consider normal or good. Standardku waxa waaye heerka waxa dadka u arkaan waa caadi wax dhacdhaca ama wax wanaagsan. This older model TV, meaning TV-gan gabowga ah duqa ah, is below our stores is standard. Wuxuu ka hooseeyaa markino heerka dukaankeena. Suggest waxa waaye wax soo jeedin. To suggest something means to give an idea marka fikrad wax si qof siisid or plan about it ama qorsheysid. Wow, you suggest. He suggested that we go to see his boss. Wuxuu soo jeediyey inaan u tagno inaan aragno markino qofka xukumaya booskiisa. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.